بالدم. أنا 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 قيرات كدبيعيقة وهنتي اللكم من يستعدوا الدونة شدال كنا واقب كمدة هنتي داسي أو اللكم من يستعد مهيسة dalalka suuudiga norway canada iyo dalal kale oo badan ayaa ah dalal si weyn uga faa'iideystay soo saarida shidaalka hadaba barnaamijkeena maanta waxa si weyn ugu faaqidi doona shidaalka la sheego in soomaaliya ku jira waxa ka jira iyo suurtagalnimada in soomaaliya ka mid noqoto dalalka shidaalka soo saarta baaritaan badan oo la sameeyay iyo warbixino ay shirkada caalamiga soo bandhigeen ayaa sheegaya in soomaaliya ay ku jirto 110 bilyan oo fuusto oo shidaal ah bal maxaa arrinkaasi ka runa ma jiraan ceelal la qoday oo laga helo shidaal waa kuwa gobollada ugu badan ee looga shakiyo shidaalka ma og tahay inuu jiro laba ceelo la qoday oo la hubiyey in boqolkiiba boqol shidaal aada u badan ku jiro magaalooyinkee ku yaallaan waa su'aal aad dhammaantood jawaabahood aad barnaamijkeenna kaga bogan doontaan waxaa idiin soo diyaariyay halkan idinkala socodsiinaya anigoo cabdisaaq gumaysatiida haddaba aan ku bilaabay marka hore su'aal ay dad badan isweydiiyaan oo ah soomaaliya shidaal ma ku jiraa ama kuma jiro waxaa inooga jawaabaya abukar xaaji maxamed mire oo ah qabiir ka tirsanaa xafiiskii xogta isgaarsiinta ee shirkada badan oo shidaalka ka saamiya dhulkeenna su-aashu waxa weeye waddankeenna batrool ma ku jiraa mise kuma jiro wuu ku badan yahay haddaba 1970-kii ilaa iyo 1980-kii ayaa dalka shirkada badan waxay ka sameeyeen sahmin kala duwan dowladdii kacaanka ee wakhtigaasi jirtay ayaa heshiis shidaal qodisa iyo sahminba la gashay shirkadda sheel oo holan laga lahaa oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka qoda 1978-dii bishii februari ayay shirkaddaasi shidaal ka heshay soomaaliya gaar ahaan baardheere iyadoo bilowday qodidda ceelkaasi la helay oo ahayd in la qodo 4,000 oo mitir haddaba wixii la qodaba ceelkaasi 900 oo mitir markii dhulka hoos loo jiray waxaa soo burqaday gaaska dabiiciga bal maxaa kadib dhacay waa kan abukar xaaji maxamed mire oo inoo sharaxaya wakhtigaasina goobjoog ahaa 900 oo mitir markii aanu maraynay gaas baan ku dhex dhacnay way dabeedna waxay noqotay in safety la galo oo laga kala cararo ilaa la xiro gaasta waayo kambanigu gaas muu doonayna wuxuu doonayay batrool halkii aad batroolka uga geli lahaydeen baa gaas baanu gaas u galay ayaad gaas u gashan ha batroolkii ma dhowa gaastu aan abukar ma tan la shitaa ee wax lagu karso natural gaaska ha naaska waa gaaska dabiiciga markii la xiray gaaskii soo burqaday waxaa dib loo bilaabay qodidda ceelka wixii la qodaba markay harsaneyd keliya 45 mitir oo xitaa la diyaariyey bamkii lagu qorxin lahaa shidaalka nasiib darro waxaa dhacday in wasiirkii batroolka ee wakhtigaasi uu faragelidii musuqmaasuq ku sameeyo shirkaddii shidaalka qodaysay kadib maxaa dhacay bal aan idiin kala baxo abukar xaaji oo cali xaraari arrintaasi uga sheekeynaya 3,920 markaan 5,50 markaanu maraynay mitir oo 5,40 mitir noo harsan tahay yaa waxaa isku dhacay wasiirkii macalinta iyo biyaha soomaaliya ee xilligaa iyo wakiilkii u joogay kambaniga shell maxay isugu dhaceen kolleyba waxaan dowladdu la ogeyn wasiirka ayuu ula tegay shirkadda way shirkadduna waxay ahayd shirkad dowladda ma ahayn kambani shirkadaha dowladdu leeyihiin waa concert 44 qodista waxaan ahayn kuma soo talagalaan ceelka inay ku baxaan marka halkaasi ka bariiqatay warkaagu si uu taariikh ugu noqdo dadka soomaaliyeed ee jiilasha soo socda abukarow naam markaad cadaysid maadaama ay tahay waqti la soo dhaafay naam taariikhdu waa lama huraan waxay noqon doontaa wax meel yaalla oo dib loo eego naam wasiirka waxaad joogtaa xafiiskii xogta iyo isgaarsiinta adigu waa garta wasiirka iyo maxay isku qabteen kambanigu waxay isku qabteen commission buu weydiistay kambaniga waaya haddii kale operation ku socon maayo buu ku yidhi ama waa in lacag la siiyaa ama waa in lacag shidaalka la soo saari maayo ama waa in lacag la siiyaa waaya haddii kale operationka aad ka wadaan waad joojinaysaan waaya dabeedna gabadhii yaa waxay yidhahdeen annagu kumaanaan soo talagelin kambanigan waxaa iska leh dowladda fan ma bixino iyo lacag laaluusha ceelkaa wixii ku baxa
يا أنا استميشك وحبتشتك يو وألك خد إلها. مركب بترول كده ما أفرت أكون متر لسعوني واحد إن كان لمن شن يأفرت المتر. شن يأفرت المتر ولو إنه نقص بقضوا آد بي هلس قطعي مركب يضع سبت حوي وحيمي نمك قحية علاش بترول كان مركب القضو. كم بني قضاء مركب ومال مريو حيمي هدا. كوي قحني. مركب الأجهزة إن أي بقول كي بقول وبترول كتيره وحيمي هدا. ضد ليلة هذا فلو بترول يجع عيالك مركع قرحية يجع الشاقة انت امالت السوصاري بترول كنو عوي هاي انت السنظود وبردكشك انت على الاج سمين كريو نمك الشاقة وفلو بترول لوريتري ويكين صديان غالب كودي وغالية وحابين هدي اهيدان ماشا عن أن كمبريو دو حملين وي مادين إن عيالك قحيان أو بروبشن الله بلعبه. واي. أن نسيب دشرو. تشوتشيا نرجو الأمر بان نرجوسي. واي. هل كان مركب مريسي هولند وحيقراصو هاللي نين مراح أو إكسكيوتيف سكرتيريا شيل هولند. ويقول واحد كنت لاحظة إنك كمبري ما كان يمشي جوجا ولبض التلفون وحوري كنكاس كنكاس ما ذا حدا يقولون يجا صدري أي سوري أي سوري ويقول واحد كنت لاحظة ألك وحلو بحنا يا فورتكس وان إن أفريقيا واي بعد يرو وان لما يلا هذول فورتكس وان بالي هذا فورتكس وان سيدا عن تاريخه هاي وحكي عليه بدا نورد في اسكتلند وعيال آد وبديه وبترول كيسو آد وبديه هاي مركا فورتكس وان بالغو متاني بالغو متاني او اسكتش او اي ليه او ها مركا تاو حلولو تشيدا سيدا عيال كا فورتكس وان اسكتلند كردستاني وشيدالك اصو برقضو شيدالك اسو بديه هاي نعم ايا كم بار ديران وبديه وبديه وايه كسعو مركي شركادو كبحد الدالكا dawladdu waxay heshay xogtii wasiirka iyo musuqii uu ku dhaqaaqay kadibna waa la eriyay hadaba ceelkaasi baar dheere ugu dambeyn rajidiisa in shidaal ku jirto intee laakeed abakar haaji baa markale inoo sharxaya rajidiisu waxay ahayd boqolkiiba boqol ayay ahayd inta kadib waxaa jiray shirkado kale oo dalka ka qoda ceelal qaarkoodna la hubiyey in boqolkiiba boqol shigaal ceegago waa kan abakar oo markale inoo sharxaya برسنتج كام عل علي سهان أنت عل كاسي لوجش كي شلا سوماليا وحلقة قديشان عل واي وحكوري لبا عل وأنو أنا عكين وتشوجين عل نكسماي إيريا لقى قديش 72 جي ملا 73 عل نو غاس بو هاي وأف جويا لقى قدي لا دا عل ما نلوجي لكن شنطة كله وادوجي وينو جاي إيش شك هذا شنطة كله هو باردير عل كباردير واي هول ها واي كاليسوان وقرو لحية تو كيلومتر وشرة وشرة صو صدح ما صدح قال كيلو هي اللي قضي الشفرة وقضيسي واي إيه قال كي أنا مود البرع وكقضني شفت ها شد تبع قال كلو هي شوتي وحبدا ما أنا نشوفين واي دقال با مركبة نقو قبصي مركبة نرجع حي يعني جي قال دي لكن رجلي سان وقال وحي حيد 95% 95% كلو هيا واتي ألكا هول كويتشن مالي وبوحا قالوا دورت وحي سميسا وضفي مرد مركا هول وتفوي ayal ka garowe wax yar markii aanu qodnay oo 2700 feet oo wax yar aan weligaa iba arkin xeer saasa waxaanu galay saliid yaacday oo dhimatay ayalka mudul baraawe dray hol buuha same kuma aan arag saliideed shirkadii kala duwana ee sahaminaya ceelashaasi ceel walba ay hubiyeen isla markaana shidaal ku jiro waxay ka taagan bir lagu garto waxayna hooshooda dib u bilaaban doonaan markii la helo dawlad Soomaaliyeed oo hanata dhulkeeda
baddeeda iyo hawadeedaba shirkaduhuna waa kuwa wali heshiis kula jira dalka hadaba waxaan idii soo gudbinayaa muuqaalka mid ka mid ah ceelashaasi la hubo in boqolkiiba boqol shigaal ceegago oo ay bir ka taagtay shirkaddii sahamisa oo iyadu rajaynaysa in markuu dalku hagaago dib hoosheeda u bilaabato waxuuna ku yaalaa degmada holhol oo dhacda waqooyiga soomaaliya gaar ahaan qaatumo waxaa ugu dambeyn ilaa hadda la aaminsan yahay in ceelka baar dheere yahay kan ugu shidaalka badan soomaaliya iyo qaaradda afrikaba inta ilaa hadda la baaray waxaa dhici karta in la helo kuwo kale oo aad u badan khabiiro si hordhaca u sheegay kheyraadka shidaalka soomaaliya ayaa aaminsan inuu yahay boqol iyo toban bilyan oo fuusta taasoo u dhiganta ma la micna ah in qof walba oo soomaaliyeed ka heli karo sanadkii lacag dhan boqol kun oo dollar kheyraadka beriga gaar ahaan shidaalka ayay intaasi ahayd waxaan barnaamijkan mid ka xiga uga hadli doonaa kheyraadka badda iyo baaritaanadii la sameeyey waxaa idinka codsanayaa in barnaamijkan aad sii faafisaan ama aad sheergaraysaan si dadkeenna iyo dowladdeennaba kheyraadkan uga faa'iidaystaan waxaa idiin soo saaray oo halkanna idinkala socodsiinayay anigoo cabdirasaaq gumaysidiida waxaan idin leeyahay dalkeennu cadowga ku xorooba nabaaddiino.